wararka naga soo gaaraya dhinaca gobolka Awdalna waxay sheegayaan in shirka samataleysa oo deegaanka Lughaya uga socday qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo qaybaha bulshada ku dhaqan gobolka Awdal qaarkooda deegaankaasi in maanta ay ka warbixiyeen halka shirkaasi uu marayo. Wariyaha Somali Channel uga soo warantay magaalada Borame waa Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warbixintani naga soo dirtay magaalada Borame. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Bahabar Muuse ayaa maanta shir jiraa ku qabteen waxa ay kaga hadleen hanaanka shirka Samatalis ee beelaha Bahabar Muuse uga socda magaalada Lughaya. Sidoo kale waxay odayaashani ka hadleen arrimo fara badan oo ku saabsan hanaanka uu shirku u socdo iyo qaabka ay ugu martiqaadi doonaan mas'uuliyiin aad u tiro badan ay ka mid tahay dowladda Soomaaliland. Muuse Carab Dugsiye oo ah afhayeenka ugaaska beelaha Samaroon ahna gudoomiyaha xisbiga kulmi ayaa waxa ugu horeyntii sharaxaad ka bixiyay qaabka uu shirku u dhacayo. Shirkan beesha Bahabar Muuse waa shir beeleed ay kaga arrimsanayso danaheyga gaarka u ah ay kaga arrimsanayso. Wuxuu soo socday muddo bil ah iyadoo oo laga bilaabay aasaaska ugu hooseeya ee jilbada ilaa maaha aan isku ku keenay Bahabar Muuse dhammaanteed. Waa shir ay taageersan yihiin dad qurbajooga iyo gudajooga intaba ay taageersan yihiin loo midaysan yahay midnimo beereed ku yimid kana dhashay rabitaanka beelaha oo dhan ka dhishay halkaa oon ku casumadayn doono dhammaanba in dadka Awdal iyo Sal degan iyo Soomaaliland dhammaanteed. Geesta kale iyaguna waxaa ka hadlay nabadoonada beelaha Bahabar Muuse oo maanta shirkani ku wehelinayay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna hafayeenka ugaaska Muuse Carab Dugsiye. Iyaguna waxa ay ka hadleen halka uu marayo shirku waxayna sheegeen inuu bishani soo gabaysmi doono isla markaasina inuu shirkani ku lamaan yahay caleemasaarka deegaanka guud ee beelaha Bahabar Muuse. Waxaan ku caleemasaari doonaa Sultaan Arshid oo ahaa Sultaankii Bahabar Muuse muddo 3 sanoodba. Si aad ogtihiin beesha Bahabar Muuse deegaankeyga waxaa soo haystay muddo 5 sano ah iyo in ka badan abaaro aad u kulul oo fara badan oo tahli waayeen inay sarkaan. Mar aan wax ka weydiinay Muuse Carab Dugsiye inay jiraan dadka soo horjeeda shirka beelaha Bahabar Muuse Lughaya uga socda ayaa waxa uu yiri. Waxaan ku sheegayaa 99.95 Bahabar Muuse. Shirka waa u dhantahay. Waxaa halkaa jooga aqoonyahankeygii, oday dhaqmeedkeygii, in caaqiladeedii. Si kastaba ha ahaatee, odayaashani ayaa waxa ay ka sanqariyeen inuu shirka la soo gabagabayn doono, kana oo socday muddo bil ka badan, isla markaasina lagu martiqaadi doono. Mas'uuliyiin aad u tiro badan waxayna ka dhawaajiyeen in shirkan lagaga tashanayo oo kaliya aayaha beelaha Bahabar Muuse. Sucaad Jaamac Qalinle. Telefikshaka caalamiga Somali Channel magaalada Borame.